قال كعيو من نبضبا ورنما بلا أرقبا بلا كشيكية ماشي قال كعيا هيد وحكا صوب بحضي قبر ديق له أورنجري وهذا سيدا الشيء ديق له بحضي ديق لي هذا مقعيس إني ما أوكو شيكته لكن مقعيس ربط اللي هذا ديق عبد الله آذن وإن مدة مقالة كنا وليد قبر داسي سدح دمرة أدحي أنت أي صاحب بدل هذا اللغة على قل جرتي لا عدد ولا حساب بالي قبله ماشي جوجي صدح ذا قبلود أدحي سلوي ذا كتورتي وحوي قورة ركبة سمستي واحد قورة لقو شيء كرنو قعنتها مركا تي في هذا كاركي مركا واتنو كلا عربت وحورن جرتي لا أرقنا ولا شوفنا ولا مقلنا أريد أسار معنا كان الله مشارع شوم كريبين كشين عليها فيديو قهدوك سوغارو سي شير كري هذا العسوا اللي channel كيغا سبسكرايب كراي لايك تي كومنت تيغنا صوبدي أنكو بلابو ساكا مركا هردada ka kacay Facebook ba saa ugu kala hayo de wuxuu yahay amal baalkaas yahay waxaan sir warsaaka ma cusub bal yaa dhintay yaa nool yaa wuxuu dhasheen yaa waxa weeye siyaasadee saaka la rogaya arintii arin ka duwan oo aanan hore u maqal oo aanan hore u arag oo aan maxaa ku raadayay sheeko ku arag ba taala arintaas waxa weeye gabar gaalkacyo ku nooleed ba timaha xiiratay waxa weeye jag waxa iska dhigtay bahal nin oo 20 jir ah waxa la yiri booliska soo qabtay waraysi laga qaaday baan daawaday gabadha taliyaha idaacada uu waramayna waa arkay baaritaan dheer ka bacdi waxaan ogaanay inay tahay qof haween ah ujeedada iyo danta ay kala haydna wali hadda baaritaan bay ku jirtaa waxaan noo caday ciidanka booliska haween baa ku jira gabadhii oo taliyo horteeda iyadoo joogta uu shir jiraad ku qabtayna waa daawaday dadna waa la hadlayo xaaladda sida u jiraan mar walba war shiilan baa waxa weey idin la imaadana waa doonay gabadhaas waxa la yiri waxa iska dhigtay nin bay iska dhigtay deeqa la oran jiray deeq bay la baxday alaabtii ragga bay samaysatay boolisku waa soo bandhigay waa horteeda taala waa qoori ragga waxa weey wax qooro lagu sheegi karo iyo gabdhihii bahalka loo la tagay ma noola kuwa salwida karday walaana u nooleen waa hubaa waxba adee nool yihiin waxba lama noola waxa weeye gacanta xataa ma xatabad ya Soomaaliga waa weey aqoon jira xatabad bahal inta la ego tiir amoodo bay iyadu samaysatay xataa wixii sanca gaala wax samaysay la oran jiray ka kaalay waxa weeye masharabada ma bira waxa isku gurtay aanu garan mayo xatabad bay samaysatay xatabad waxa si xiran jirtay baa la yiri saddex gabdhood bay guursatay waa u dhaxeen waa u deganaayeen halkaas saddexda habeenkaas isu mari jirtay baa leeyahay tawaa manooge madaale waxaan daalayn xatabad baa dhexda ugu xirnayd waxa la yiri saddexda habeenkaas isu mari jirtay dad kale to oo dumar kale tan saaxiibo waxba la ahayd baa la sheegaya boolisku waxay sheegeen gabadhaas in hub lagu arkay iyadoo nin loo arko oo dukaan leh oo magaalada nin ka ah oo waliba nin dhaqan oo barwaaqaysan oo ninka tagay saddex gabdhood isku haya oo isku qabad magaalada u aragto baa waxa lagu arkay in baaskoolad waa laga shaqeeyo waxa la warheede war ninkan xoog weyn ma ninka waxa weey dadka madaxa u soo dubto gaalkacayna amnigeedu waa meel iska xasaasiye habeenadii dadka madaxa ka jaraba booliska loogu yaray hadii boolisku qabteen oo hubkii laga soo saarayba naas ba halka ka soo dhacay mid kale halka ka soo dhacay misi jiljicsana booliski gabar boolisa loogu yeeray waa la baaray mise wuxuu ninba maaha qoorihii u xirnaa mise waa suun qarac waa laga furay ya xatabad u xirnaa dhexda ku sheetay wariya gaalkacayo hadii la yiraahdo meesha maanta wixii ka dambeeyay dijaal cawarkii la sheegi jiray maalmaha maxaa ku lahaa adduunyada gabagabada tahay iman doona dijaal cawarkii baa gaalkacay ka soo baxay hadii la yiraahdo maanta wixii ka dambeeyay beensan mayo sababtoo meesha hadii waxyaabo oo waxa weeye aad fajacayso oo cidiye inta iska gurto timaha iska xiireyso garku ha jooge baa meesha ka soo baxday marka gabadhaas boolisku waa soo bandhigeen waxa la yiri dumarkii ay qabtay baaba banaan baxayaba oo la gabadhan loo sutay waxa marka isweydiinta leh dumarkaasi sidee u garan waayeen waxa kan inuu gabar ahaa ay la noolaayeen oo qabay oo ku shaqeynayay oo ka shaqeynayay taas isweydiin leh arintii hadii la baaray gabdhihii waxa la yiri laftigooda boolisku waa weydiiyeen naa waxa la yiri see wuxuu garan weeday nacala sidaan ku yaal manini naag ba iska keen khaldamay waxa la yiri gabadhaasi markay noo imanayso deeq markuu noo imanayo iyagu deeq bay u tahay deeqo ma aha deeq markuu noo imanayo hadii faysidan yahay waa fuuf jiray baa
haddii nalku shidan yahay waa disan jiray markaas ay dharka dhigan jirtay maxaan garanaa anagu baa leeyahay halkaas maxaan ku dhahdaa hawsh ka bilaaban jirtay dadka dariska la ah booliisku hadday wareysteen guriga taaha ka baxa habeenkii baa leeyahay gabdhaha halka degan in isma saar jirin bal taaha ka baxa dawaan waa xatabad qof loo tagay maxaa ku nool aragtay Facebook ka aragtay xatabad qof loo tagay maxaa ku nool waxa kaaga daran baa leeyahay hadda nin raga waa ninkii daala waa daalaya nin raga waa daalaya hadduu waxa weeye waa waliba nin Soomaaliya hadduu istiilo ya habeenkii laba jeer hadduu isku qaado mar saddexaad ma isku eegi karo iyadu waa waxa aan daalin waa xatabada u xiran weeye gabdhaha waxa la waaye u bariye jirtay tan hadday ka baxdo tan kale u tagaysa saas la yiri deeqo meesha gaalkacyo ah marka waxaas ka soo baxay booliiska waxaan leenahay waa la talinaynaa waxaan kula talinaynaa xaaladda oo kale markay dhacdo cagta loo dhigaa cagta yaan ummadda waxyaabaha noocaas oo kale loo soo tabin baan ku talinaynaa sababtoo ah dhaqamo adag weeye oo aanan arki jirin oo in soo marin dhul gaalo iyo carro reer galbeed waa lagu sheegay waa laga maqlay waa lagu arkay laakiin Soomaali gudaheeda waxaas kama dhicin marka dhaqamada noocaas oo kale hadii aan cagta loo dhigin oo la buunbuuniyo oo la qaadqaado la sii wado waxay dhalayaan in dad badan wixii intay caadi u arkaan maxaan ku ilaahay kumanaan kun oo deeqo ya ama xaawo ama khadro intay magacyada iska bedelaan ya deeq la baxaya intay khadra ka tagto khadar la baxaya intay maxaan ku xaawo la tagto xaajiga la baxaya baa la helayaa marka booliiska arrimaha oo kale gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa booliiska Soomaaliya waxaan kula talinaynaa maamul kasta ha ahaado waxyaabaha oo kale markay timaado inuu hoos loo dhigo hoos loo baaro waxa weeye waxyaabahaas aan dadka dadweynaha dhigihiisa waxa weeye loo keenin taa waa ku talinaynaa gabdhihii shilkaas ku dhacay oo madaxa loo duubtay ya gabdho waxa leenahay ya qori biraaq saasa la dhici jiray ya qori rasaas la Soomaaliya ka buuxa qori biraaq saasa حتى بدأ ناكتاس ينالتك سرساس ميلا وحكسو دعين عاقد تساوي أفرق بيا كي منين معيتا وحاس يا وحباك الصور دعين ويير يو حريد من هاين مركا وحلينا هاي دي شركة إنو كل دعي وحوية حتى بدأ مدو متركه الميسان لكن مد قيون ورساس لا إله إنك كيه لسان وحلينا هاي نينكا محاكو لهذا إيه ناكتا ننهانت وهي ستين وحوية إلهي سبير هاي نكسيو xoolihii u bogteen oo u xirnaana waa laga xayuubiyay hadda ma sirto marka waxa idin leenahay idinka war meelaha rag raadsada kale sida nin rag inay celinayo anu garanmayo ya sidoo inay deeqayana garanmayo xataa wadaarkay duuloola tagay ya waxa weeye gacantaas aan xataa wax taray marka waxaan leeyahay ilaahay deeqo oo idinku deeqo haysteen samir hayna ka siiyo wala idinku dhaaranaya oo annaga idinku dhaaranayna iimaanka Allah idinku soo celiyo wixii halka ninka oo haysteen naag buu noqday hadda wixii ka dambeeyay magaaladu waa balaaran tahay rag baa ka buuxa nooc walba leh jareer leh dadkiina dhax qaado ilaahay waxa weeye kuwa ha idin tuso oo ha idin deeqsiyo intaas ay idin leenahay deeq waxaan leeyahay deeqo wara ma hawl yarid koodhe ما هو اللي يريد قف درعاده ده ناك كتكتي ناقوا كتكتي ركنا مقارن waxa weeye qof culus baa tahay maanday bal ragga Soomaaliyeed waxa lagu yaqaanaa gabadha u tagaan ba inay sheegaan ayabalaha astro wixii gabar wax ka gaareen ha sheegin saas oo kulena sheegin tan habeen baan helay tan habeen bay timi tan habeen baan ka waxa weeye la dhacay waxa yaa laga maqal wixii aafal lahayd fashay dad badan oo hadda maxaa ku raahdaa isku asturan iyo kuwa badan oo maxaa ku raahdaa halkooda dadku sharaf u hayo ha sheegin baan ku leenahay kulay sida la sheegayo dad badan baa gacan ka gaartay sida la sheegayo marka waxaan ku leenahay dadka cafis weydiiso dadka booliiska gacanta kugu hayo maxkamadaha iyona waxa sameynaysa war ceebtay asturan nacala sheedan ku yaal waxa iska qiro waxa tiraahdaa war joojiya iga daaya waa kana tiraahdo isku dhacay wuxuu umada Soomaaliyeed waxa leeyahay waayadii dambe waxay imanayay waxyaabo oo la aragna wala shufna wala maqalna carabtu tiraahdo oo mufaaji'a ah oo dhinaca u qaado iyo dhinaca u rogto aadan garanayn marka dhaqamada noocaas hal iska jiro hal la feejignaado
odayow gabadhaada ciddaa siinayso ogow gabaday ninkaa guursanayso war ugu yaraan balu abtiri oo waxa tiraahdaa war xagee gashaa la isma aamini karo hadda wixii ka dambeeya maba la is aamini karaba ya nalalkaa la isu dansanayo la sheegayana war bal horta bal marka u yartaa qofka mar u shid oo waxa tiraahdaa war bal aan iska ka eegno ya waado intaas deeq noqotaa nacala shidan ku yaale naga jooga dheh marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay dadku dhaqankooda ha u noqdo dhaqanka ha lagu adkaado diinta waxa weeye ha loo noqdo diinta waxa weeye ha lagu dhaqmo waxa weeye iyada waxyaabaha oo kale ha loo celiyo waa jahilnima waxyaabaha noocaas keenaysa hal laga feejignaadaan leeyahay nacala shidan ku yaale dadku dhaqan buu lahaa sharaf buu lahaa dad dhaqan oo Soomaali waxaas kama soo yeeri jirin waxyaabaha ugu badan oo dhibta keentay wax kamid ah dawlad la'aanta fusuqi oo soo badanaya iyo dadkii oo tira batay dadku markuu tira bato iyo aaladaha kan internetka oo waxyaabo badan u arkayo hadaa website-yada qaarkood gasho waxyaabo oo aan halka ka sheegay karin oo ka sheegayn ya ba kaaga soo baxaya waxyaabaha qaarkacayo oo kale qarseen noqonaysa hadaa website-yada qaarkood gasho marka waxa weeye waxyaabahaas keenaya fusuqi inuu bato in waxyaabo aan la arki jirin oo inoo ahayn dhaqan inoo ahayn oo waxa weeye in meel la ku soo arag ay inuu ku soo bataa waxyaabahaas keenaysa marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay hala digtoonaado wacyigelinta hala badiyo waxa weeye aqoonta hala baadi doonaan leeyahay gaalka cayar reer gaalka cooyadna waxaan leeyahay waxyaabaha oo kale marka idin la soo gudboonaadaan cagta u dhiga nacala shiidan ku yaal waa ninkii shiino culayha oo maanta yaaban tani intuu barnaamij kala mid ah inii soo timin doono wuxuu ku dhaafayaa salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh